marka hore ardaydan arday ma tihiin ee jaamiciyinta waalidiinta mas'uuliyiinta labada xisbi saddexda xisbi qaran iyo mas'uuliyiinta dawladda macallimiintii ardayda soo afbixisay dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa ka bacdi anigu khudbadda ma aqaano waxba iga yarsiya waayo ingiriisi yaraan ku karano ma hayo af soomaali la dee wuu iga khaldamayo waan isku yacaa laakiin laba kelmadood un baan odhanayaa marka hore waxbarashada soomaalilan meel wanaagsan bay maraysaa ardaydiinan ama jaamiciintiinan maanta soo qalin jabiyey ama horuu soo qalin jabiyeyna nasiib aad u badan baa leedihi laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka intaasoo sanaa wax laydin soo barayey intaasoo saraa wax baranayseen intaasaa laydinku soo tabcayey markaa jaamacad ka soo baxdeen haddaad tidhaahdeen meel la geeya dee annagu ma hayno meelaanu geyno idinkaanu idinka baahnay inaad wax xurisaan inaad fekertaan inaa hindistaan wax inaa wax soo saartaan adduunyada waxa si halkaa gaadhsiiyey waa jaamiciin idinkoo kale ah marka waxaa annaga noogu daran arday intuu jaamacadda ka soo baxay oo jaamici noqday haddana ise soo taagayo gaadhi cad iyo xafiis iska doonay in meel halay geeya xaggaanu ku geyna annagaa tegi lahayne meeshaanu ku geynayne waxa weeye idinkaa laydinka baxaye wax urin idinkaa laydinkii siyaasad soo bartow siyaasadda iyadan gabowday iminka isku yaacday dee wax ka bedel oo kii wax caafimaad soo bartay wax ka bedel oo dee hindise oo isu taga laakiin dadkii waalidkii idinku soo tabcay dalkiinibaa idiin baahan dadkiinibaa idiin baahan meelaanu idin geyno ma hayno annagaa tegi lahayn eeg meelaanu idin geyno idinku meel isgeeya annagana meel la geeya waxa la yidhi wax lagu maamaaho maahay waa khudbad xumadayda odaybaa islaantiisii wuxuu arkayo mar kasta maydhax diiraysa intay godin qaadato subax walba maydhax diiraysa maydhaxda waxaa loogu talagalay in aqal laga sameeyo aqal lama samaystee buur yaro xunun bay ku jirtaa odaygii baa yaabay ayaanta muu yisi waan islaanta gabay wax ugu sheeg dadka gabyana muu ahayn wuxuu yidhi war soo heblaayo goobkay fadhido guudka kama eegto war miyay cuntaa maydhaxdii calalisaa meeday waxaanu leenahay war miyaa cuntaa jaamacadana ha dhigeeraysaar meeye wax soo saara annagu arday qudhaho soo baxay oo fekeray oo wax soo hindisay ma hayne wax hindisa oo fekera oo dadkiiniyo dalkiiniba idinku idiin baahan yahay cid waxbaha ka sugina idinkaan wax idinka sugno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.